inta ka bacdi halkan waxaan ku soo bandhigaynaa warbixin yar oo kooban oo insha Allah aynu diirada qaybta dambe ku saari doono waxbarashada xaaladaha degdega ah. Maxaan ku raadaa bar stationkan ka koobaya waa inta hore waa iska dulmari doonaa insha Allah, laakiin qaybihiisa waa kuwa aragtida iyo maxaan ku raadaa himilada wasaaradda waxbarashada xogta waxbarasho maxaan ku raadaa ugu dambeysay aan ka soo qaadanay emiska 2021 maxaan ku raadaa wasaaradda waxbarashada siyaasadaha iyo shuruucda ay magaranaysaa samaysay isla markaana maxaan ku raadaa la hirgeliyay gulihii ee gaadhay iyo waliba in yar laga soo qaadanayo ay fara badan yihiin oo prestationkan aan lagu soo koobi karin nuxurkan ka qaadan doono iyo qodobada ugu dambeeya maxaan ku raadaa emergency-ga gaar ahaan kan haddeer ugu dambeeya iyo baahiyaha ugu waaweyn ee jira. Waynu waqtiga oo yar oo aad u kooban waynu dedejinaynaa intaa hore maxaan ku raadaa halkan waxaa ku xusan aragtidii iyo himiladii ee wasaaradda waxbarashada iyadoo ujeedka guud ay tahay in maxaan ku raadaa arday kasta oo Puntland jooga inuu helo waxbarasho maxaan ku raadaa tayo leh oo wasaaraddu macnaha damaanad qaadaysa intaa iyadoo aan loo kala tukoreyn maxaan ku raahdaa awooddooda iyo macnaha background-kooda. Marka guud ahaan waa intaa waynu garanaynaa, waynu ka dhargsanahay ahdaafta waaweyn ama aragtida iyo himilada wasaaradda waxbarashada iyagoo ay wax badan ay ka hirgaleen. Intaa halka waxaa ku xusan oo shaxdan ay tahay tirakoobka maxaan ku raahdaa ardada qaybaha kala duwan ee waxbarashada ilaa xadaanada dugsiyada maxaan ku raahdaa waxbarashada dadban sekondariyada kuwa farsamada gacanta tacliinta sare dhammaantood oo saddexdii sano ma garanaysaa ugu dambeeyey ee xogta waxbarashada ay xusayso baa halka ku qoran. Iyaga hadhow sii kala jaban halkan waa macalimiintii oo sidoo kale saddexdii sano ah waxaa ku xiga tirada dugsiyada maxaan ku raahdaa ama goobaha waxbarasho ee maxaan ku raahdaa ka jira Puntland. Xogahan saan sheegay waxaa maxaan ku raahdaa qaybta emiska ee waaxda qorsheynta baa maxaan ku raahdaa macnaha tixraacyada aan ka qaadanay. Intan gabagabadi waxay na tusinaysaa ay ku soo gabagabadi doonto siday wiilashii iyo gabdhaha waxbarashada oo xaaladda hadda aan ku jirno ee abaaraha qusaysana xiriir la leh ayaan idiin soo jeedin doonaa waxyaalihii uu qabtay iyo caqabadaha mashruucaas haysta, caqabadaha uu soo wajahay iyo waxyaalaha la xiriira. Mashruucu wuxuu bilowday bishii July 2019-kii, wuxuuna ku egyahay 2019-kii buu mashruucan bilowday, wuxuuna ku egyahay bisha September ama bisha sagaalaad ee sanadkan 2022-ka. Ayaa hay-adda Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo donorka ama kaalmo bixiyaha mashruucan oo la yiraahdo ECW ayaa kala saxiiday heshiis mashruucan looga fulinayo Puntland. Waxaa fulinaya hay-adda Save the Children iyo hay-adaha ay partnerska yihiin ee Care International iyo SIDRA. Marka Save the Children oo lead agency ah iyo Care iyo SIDRA saddexdaas organization ayaa mashruuca fulinaya consortium ahaan, waxaana lead agency ka ah Save the Children. Mashruuca waxaa laga fulinayaa 4 gobol oo Puntland ah oo kala ah Mudug, Sanaag, Nugaal iyo Karkaar. Waxaa line ministry mashruuca u ah oo wasaaradda uu mashruucu ka tirsan yahay waa wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Wuxuu mashruucu target gareeyaa ama bartilmaameedsadaa 12 school. Sidaan hore u sheegay, wuxuu bilowday bishii July 2019-kii, wuxuuna ku egyahay bisha September 2022-ka. Afarta gobol ee laga fuliyo waa Mudug, Sanaag, Karkaar iyo Nugaal, ama Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar iyo Sanaag, afarta gobol ayaa laga fuliyaa sida maabka idinka muuqata. Mashruucu wuxuu leeyahay hal ujeedo guud iyo lix ujeedo oo halka ujeedo ee guud ka hoos baxda. Lixdeysa ujeedana waa lixda halka idinka muuqata. Kuwa ugu muhiimsan waxa weeye in sare loo qaado accesska waxbarashada ama helitaanka waxbarashada. Talabaad waxa weeye in tayada waxbarashada sare loo qaado. Ta saddexaadna waxa weeye in la hagaajiyo learning environment-iga ama deegaanka ardaygu wax ku baranayo.
iyo saddexda kale ee ka hooseeya ee la xiriira tayeynta waxbarashada ee ku soo beegantay waqtigeedii ee looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa ama wax looga qaban lahaa waxbarashada xaaladahan maaragtay degdega oo runtii maanta baahi weyn looga qabo gobolkeennan iyo guud ahaan Soomaaliya iyo geeska Afrika oo dhan. Muhiimaddii waxaa ka hadlay maxaa la dhahaa shaqaalihii Save the Children iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo taageero dhaqaale iyo mid nooc kasta ah oo lagu taageero ardada waxbaranaysa ee ku sugan deegaanada ballaaran si ay u sii wataan waxbarashadooda. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxbarashadu waa baahi aasaasi ah, waa xaquuq aasaasi ah oo uu leeyahay cunug kasta ama caruurta, dhammaan caruurta ay leeyihiin, sida ku cad maaragtay qaanuunada caalamiga oo dhan. Mas-uuliyaddeedana ay leeyihiin waalidiinta iyo dowladda iyo bulshada ay ka tirsan yihiin ay la nool yihiin. Sidaa darteedna loo baahan yahay wadajir in maantay bahwadaagta waxbarashada dowladda iyo shacabweynaha Puntlandba ay u guntadaan sidii wax looga qaban lahaa ee duruufaha saameynta ku yeeshay. Runtii waayaan darro weyn in mar hore 19 iskool ay xirmeen, waa qiyaasi karnaa tirada ardada ay saameynta ku yeelatay ama kuwa haddaba ku dhow inay xirmaan ama maaragtay ay mar hore bateen tirada ardada iskoolaadka ka tagaysa oo aan sida rasmiga ahayd u imaanayn. Arrintaasi waa arrin u baahan dadaal iyo waqti badan in la geliyo. Waa arrin u baahan in loo sameeyo qareemid badan bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dowladduba. Runtii meelaha markasta dhaliishu ka jirto waqti dheerna la tilmaamay, haddana uu ka hadlay migist waxaa ka mid ah in inagoo og in Soomaaliya ay tahay waddan 30 sano iyo ka badan isagoo ku jiray xaalad bini'aadanimo, nidaamkiisa waxbarasho, dhaqaalaha uu ku shaqeeya uu badankiisu ka yimaado gargaar caalami uu ku yimaado, in haddana mashaariicda waddanka laga fuliyahay aysan lahayn amaba uu yar yahay qorshaha ku aadan wax ka qabadka marka ay yimaadaan dhibaatooyinka saameynta ku lahaan kara si wadashada waxbarashada.